بسم الله الرحمن الرحيم. استقالة تلقى الاستقالة دمان راه وزير هذا حل دوان هذا دولة فدرال كا حل دوان هذا دولة جوليات كا لما كسوق قاش دقاتيرته دمان تين تكسوق قاب كشيء شغلة أنه حقيقة بطيء وحنا كل سلام سلام تسلام كل سلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عليكم السلام. السلام كذب وحنا ما أنت هل كان كفرني قيب كنت آدي آد مهم وأه دكوا بنا لقش قي وأه قيبتي نقول تعالي لها ما نقول بحلو وقف من لها دتك وسور تي عذر كان كوفيد 19 كنت واد صدر كيسان سيدك دقها وحل قرم اللوجي يمد dinaacyo badan waxaan u mahadcelinaynaa dhamaan intii ka qayb qaadatay gurmadkaas oo gacan ka geysatay dawladda federaalka Soomaaliya dhamaan hay'adaha kala duwan ee galmudug community-ga iyo jaaliyadaha reer galmudug oo ka soo qayb qaatay meelka ay joogaan dhamaan waan mahadcelinaynaa sidoo kale dhaqaatiirtii iyo hawlwadeenadii sida degdeg ah goobtan uga qayb qaatay iyadoo inta aan ognahay goobo kale in laga doorbiday oo tan degdeg lagu diyaariyay ayaga waa runta u mahadcelinaynaa waxaan leenahay inta xanuunkaasi haya COVID 19 ilaahay caafimaad taam ha siiyo inta caafimaad qabtana ilaahay ma soo gaarsiiyo gudaantaasaan leenahay waxaan rabnaa kuma fila inta la helay iyo inta hadda la hayo baahidii oo dhammaystiran ma aha waxaase la yimid meel fiican oo laga soo gurman karo guud ahaan isbitaalada iyo goobaha caafimaadka galmudug oo dhan baan u rabnaa diida yiraado in sidii hore loogu diyaar garoobay si ka sareysa loo diyaar garoobo oo la wada diyaariyo waxaan u direynaa hawlwadeenno iyo dhaqaatiir iyo mas-uuliyiin sidaan oo kale iyo sidii wax ka sii fiican oo la heli karo u diyaariya insha allah dadkuna isku tashadeen waxaana dadaaleen dhammaan jaaliyadaha iyo communityga reer galmudug waxaan leeyahay hawsha meeshiina ka soo wada baahida xanuunkan ee hadda galmudug ka jirta mid ay dabooli karto galmudug ama gacanta laga helo dawladda federaalka ku filan tahay ma aha qaybtiina ka qaata u soo gurmada gacanka geysta dadka reer galmudug waxaan leenahay waxa ugu fiican in la sameeyo waa in la dadaalo intan xanuunku imaan oo ka hortaga lagu dadaalo waa sida ugu wanaagsan aan ku dadaalno iyadoo la shaqeysanayo la socdo wax la qabsanayo ayaa dadaalkii la bixi karaa qasab maahan in guriga lagu xayiray inkastoo mararka ay sax tahay xilligan kale ama magaalada aan kula dacdaado in muddo la joogo lagu sugnaado goobaha dadku u gaarka ay guryahooda haddana iyadoo la shaqeysanayo ayaa dadaalkii iyo waxa la bixin karaa in xanuunkii aad looga diyaar garoobo hal isticmaalo dhammaan fariimaha caafimaadka ee bixinayaan ha lagu dhaqmo ilaahay caafimaad si guud soomaalida caafimaad u rajeynaynaa reer galmudugna caafimaad baan u rajeynaynaa dhaqaatiirtii howlwadeenada hawshaan hayana guuleysta dadka adeega meelaha gaarka ah marka hore la kala geeyey usoo wareejiyay goobta loo diyaariyey waana mahadsantihiin guuleysta asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu